asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu ikhyaartayda sharafta le oo xil guntada miidiya ku xidran waan kala daahnay caaway wakhti dambaan idiin soo galay waa ramadaan en xilliyada la afuro wakhtiga yurub waa xilliyadaanay ku dhowdahay wax yar ka horaan afuray ilaahay subxaanah wa tacaala ah naga aqbalo soonkii ramadaan oo soomanayn dadkii soomay oo muslimiinta ahay oo dhan ilaahay ah ka aqbalo soo dhawaada akhbaartii maanta dagaalkii maantay ka dhacay run irgood xogtiisii ugu dambaysaaan idinsiin rabaa nwaxaan idinsiin rabaa dagaalkaas maantasu u dhacay guusha siday u dhacday sidii nimankii qawaariijtaa loo jabiyey siday u baabba'een siday meesha ugu ciribtirmeen waxbaan idin siin rabaa ee iga horwareega oo sheer gareeya aniga markii aan maqlin lixdan qawaariijjaa dhimata waa baqleeyaa meel kastaan jiiraa وأفرح فرح سنة هاي إله با سوك شوي هديبا ما انتي أي كعرن لحدن يدور ميدة أما قواريش ماشو كو كواس مسلم مرد يكرو وارد انتانو مرد يكرو وفرح سنة هاي قهر وريك وشير قريب برنامج كان إدافي سودو هذا ما أنت علي علي واكو سلامي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو كلامك وسلامي نادر معانا and بيج كان دتك كتير أشرفت له oo aniga xushmadda iga mudan mucaarad iyo muxaafidba anigaa dhegihiinna iska leh qayba weynaa agteeda ka joogtiin taasaan ogsoonaha wax kale ma ogsooni mucaarad iyo muxaafidba nin ae caayaya nin ay ammaanaba anigaa iska kiinla waa ila joogtiin aniga kambanigaygaa joogtiin kambanigayga marka iska jooga ammaan weeye meeshaan wax gorgortana maaragta kuma joogtiin wax aflagaadaa kuma joogtiin cid wax idin yeeli karta male axmed cumar xareed sidoo kale aankuusmataliy adiganasioo kale soo dhawaada saakay shantii subaxnimod markay ahayd run irgood meesha la yidhaahdo nimankii qawaariishta ahaa ayaa soo weeraray run irgood afkeeda hore intaysa soo gelin ayaa loo gala jidkaa loo gala waxaa loo galay rayda boorre mee laya jidjid u dhexeeyaa jira meeshan la yidhaahdo ceel bacad iyo hilowlagaab rurirgood jid u dhexeeya jira oo soo mara farxan daair a kusaaam jidkii u dhaxeeya nimankii loo gala jidkii u dhaxeeya markii loo galay oo raggii u gala ayakoo lugaynayo baabuurtoodii wata meeshia lagu harqiyey rag badan oo tira badan ay ahaayeen waa laysla soo jiiray magaaladii soo galeen diyaaradihii iyo ciidankii gorgor aa yimid been sheegi maayo mana faanaayo inaan been soo gudbiyana ma rabo nimankii ayakaaha meeshaas waxaa ka gaaray jab iyo naanaa iyo waxaan la aragayo waxaan la maql iyakoo isla carradii dhammeed waa qabsateen oo raggii meesha jooga xoogaa awood u sheeganaya a meeshi ciidankii waxaa yimid gorgor la dhihi jiray iyo waxaa yimid ciidankii oo dhanaa isku yimid iyo diyaaradii wax duqayn jirtay baabbaha laga dhiga ruun irgood waxay uga carareen waa kuwa xaqiijinaya caaw ruun irgood waxay uga carareen waxay uga carareen konton iyo afar nin oo meyda ay uga carareen anigu beel ma soo gudbinayo waa la wici karaa run irgood konton iyo afar nin oo meyday uga carareen oo ka dhimata ayaga oo horjoogayaal ku jiraan lama soo gudbin lama soo sawirin cidna ma soo gudbin waa sax taas anaa kuu caddaynaya laakiin xaqiiqda iyo runtaan kuu sheegaya tan kaloo caawa ku waodo farxadda laha waxay taha marka waa kaloof anugu waxaa ii bilaabatay baqlaynteydii dagaalku waa kii iga istaagay dagaalkii hadda ii bilaabmay dagaalkii aan ku jiray oo qawaarijta oo iga istaagay wuu ii bilaabmayaa wuxuu iigu bilaabmaa caawo idiin sheegayaa xasan sheikh maxamuud beri subax yoomka la yidhaahdo wuxuu ka degayaa aadan yabaal waa madaxweyne ugu horreeyey oo aadan yabaal ka dega xataa siyaad barre kama diginaa maqla taariikhda war iga soo saaca hadalkaas siyaad barre makdega hadda koor siyaad barre aan ka degin cabdirashiidaan ka degin aadan caddaaan ka degin waa ninkii ugu horreeyuu noqonaya hala xasan shiikhoo meeshaas ka dega taarikda iga soo saxa aaworaggi arofsorada aha rag isoo saxaa jire mogta oo faawulada iga bixiya madaxweynehii ugu horeeyey oo ka dega aadan yabaalu noqonaya xasan sheikh maxamuud barisu wuxuu istaagayaa meeshaas iyadaa dagaalkii wuxuu ku dhawaaqaya dagaalka wuxuu ku dhhawaaqayaa faycetou dagaalaan la arag oo la maqal oo u qalab aruursaday oo hal sana socon karo oo hantideeda uu haysto oo hubkeeda uu haysto oo diyaaradaheedii uu haysto oo wax walba uu haysta ku dhawaaqayaa waad og tihiin aktarkii qawaariijta maanta wuxuu ka soo dega beledweyne cari jayta ninkii la dhihi jiray asna afkiisa wuu ku dhawaaqa dagaalka wuxuu yihi dagaal baan qaadaynaa oo afkiisa ka yiri dagaal baan qaadaynaa u yiri runtadbalay isoo aabata waxaan uga niyad jabay oolayfkii nkaga daayay oo aan u soo geli way u niyad jabay waaanka caraysnadagaalkmuxu saaga anaa is celcelinaayey dowladdan qawaaristi dagaalkeeda waa kaaga baxday mucaarad ma noqotaa mase muxaafida noqotaa anaa iscelcelinaywalaah meel layga jiraan garan waay oo ilaahay igu og yahay laakiin hadda waxaa soo xaqiijiye dagaalkii qawaariijta lagula jiray inuu bilaabanayo aniga hadafkeyga iydaaaiyo nacaybka aan nimankaasu qabo hadafkeygo dhan ahaa maadaama nimankii dagaalkii labaad lagu qaadayo maadaama nimankii dagaalkii kale oo faystu ku bilaabanayo baqlaynteydia soo noqotay layfkaygana waa soo noqda waana joogto xasan sheekh maxamuudna beriyo wuxuu tagayaa aadan yabaal markuu diyaaradda uga deganaa hadalkiisa waa la soo duubi doonaa dhegaysta waa la soo duubi doonaa wuxuu ku dhawaaqi doonaa annakaiyo kawaarij ma wada joogayno hirshabelle iyo galmudug iyo jubbaland iyo koonfur galbeed ma wada joogaynoku dhawaaqi doonaa axmed maxamed islaam xasan shiiyo isagu waa soo bilaaben olredina dagaalka wuu bilaaba haddaad ogtihiin jubbooyinka xabbaddu waxay uga socotaa si aan caadi ahayn dancawwaxaan codsanayaa jubbooyina rag warbixinta iiga soo gudbiyaan rabaa waa codsanayaa dagaalka ciidanka markay qaadaan si aan kuwaan sidaan uga hadlooo kale uga hadlo waxaan codsanayaa jubbooyinka dagaalkeeda markuu dhacaba rag abdeytekaas siyaan codsanayaa caaw taleefonkayga halkaasuu ka qoran yahay bablic weeye la soo bax waa ka qabtaa qof walba mid ii dhaaranaayooo qawaariija midatata si kaloo siyaasad kale ugu diidan intaba waa ka qabtaa mid muxaafida halkaas kala soo bax ilmaadeeraa jubbooyinka caawo fariintaan u wadaa iga gagaarsiiye war jubbooyinkow ilmaaderayaa warbxinta ii soo gudbiye tol haddaan ka dhasha ii soo gudbiye warbixinta warbixinta ii soo gudbiye oo waxaad iigu soo gudbisien dagaalka axmed maxa islaam wuu gale ii soo gudbiyen maragta warbixinta waxaan idiin caddaynayaa berisuba markuu ninkii odagaaha kadega xasan shiik ahaa meeshaas dagaalkii ugu weynaa oo ugu weynaa qawaariijta ku dhaca dhirtaa gubaaysaal iyo dhirta iskaddaa diyaaradaha hadda la wado waxay xambaarsan yihiin ilaahay baa xaalkooga og hiiraan waxaa ka bilaaban doona mid kaloo ka sii darankaas oo ciidamo admis ka madax bannaan ay yimaadeen waad ogtihiin jenaraalladii o dhan iay hiiraan ka soo degeen ciidamo admiska madax bannaan oo xasan sheikh oo afrika ka soo codsaday oo ugaandhays iyo itoobiyaan iyo nooc walba ah oo saas u yaac ayaa yimid nimankii aya kaahaa bal ila soo ogaada adinka waxaa ku dhici doona jab iyo naanaa iyo waxayse weligood arag aku dhici doona waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan kuu xaqiijinaya aniga xil guntada inaana dagaalka shabaab marnaba ka baxay intaa noolahay oo nafti ugu jirto waxaan kuu xaqiijinaya oo haddana kuu xaqiijinaya inaana dagaal kala geli doonin iyo meel kaloo laga dagaalaya inta al-shabaab ay dul fadhido dhulka boqolkiiba sideetan boqolkiiba conton hawiya dhulkiisa way ku fadhidaa yo waa koonfur galbeed iyo jubbaland bal konton nin looga fadhiyo dagaal kale ma aadi karalaasacaarod ma aadi karaa somalilan mdm aad kran fakrkayga ma aadi kara meelahaas nimankaas ilaa dhulkannaga laga xoreeyo oo dhulka aan joogno aan baabuur intaku marna aan gaalkacyo ku tagnoo baladweyne ku nimaano oo baydhaba ku leexdo oo kasii tago kismaayo tago ilaa cidtaas inta la xoraynayo anigu qawaariista ka hari maayo meel ay joogaanba ka hari maayo a balan ailaahay hortiis ka galay oo ilaahay la, maayu, la, la Doolidu... <laughs> Doolidu... <laughs> faraan, gala weye qofnan uga bixi maayo haddii la iiga baxo oo dagaalka qawariista layga baxo oo dowladdu ka gaabiso dowladda ruuxeeda iyo anigu faraan isku dhigi doonaa qartabaa isdhihi doonaa sababtoo a niman dagaalkooda laga baxa maaha nimankan waa niman cadowa waa niman aan ka noolaan weynay waa niman ganacsigii nagala dagaalay waa niman dhaqankii nagala dagaalay waa niman diintii nagala dagaalay waa niman deegaankii aan deganayn iyo noloshanadii asaasiga hoose nagala dagaalay biyihii caafimaadkii iskuulkii nagala dagaalay oo aan jaahillamo keliya rabeen inaan ku noolaanno caruurtannadu meeshay joogaan waxba kuma baran xataa ba iyo ta' lama barin af soomaaliga sa u qoraan ma yaqaano culuga ku dhex dhashoo atobanka sane jira ma yaqaano najiidda waxaan ahayn ma barin wa waxay bareen sida dadka loo dilo iyo siday qofka loo toogto waxaan ahayn maysa barin nimankaasaan na dhex joogay dadkay naga dullaysteen aan ka badbaadinayna dadkay naga waxyeelleyen aan ka badbaadinayna ummadday naga bacsadeen aan ka badbaadinayna waa ku garabtaagana dowladda inay nimankaas iska dhiciso qawaarijta iska dhiciso la dagaasho baabi'iso dagaalkii maantay ruuni irgood ka dhacay laba hamiin ka hor adinkaa markhaati idiin qabsanayaa xarab maahana hamiin hore aan lif inta soo galay ayaan ka diga waxaan idhi dagaalkdaarunimca lagu soo qaaday mid ka daranaa soo socda ha layska ilaaliyaan idhi daarunimcadagaalk lagu soo qaaday mid ka daranaa soo socda ha layska ilaaliyo afar geelay qasheen meelayna u tashteen dadbaa warbixinta iiga soo gudbiyey warnimanka ha layska ilaaliyo waxaanuga digwaxaangadigrunirgoodwaanuga dige waxaanugadigameehaa masagawaa ceeldheer xarardheere galcad ciidanka ag jooga iyo hiiraan uga diga maxaas intaasaan u digay soo dhegaysta layfkygii hamin hore imaray soo dhegaysta haddaan bilow ahay inta soo dhegaysateen ii soo noqda layfkiimaahamiin hore aan soo galay intaasaan uga diga waana imaaden xal meeshaas intaas meel ka miday ku socdaane qoodhiin iyo xeradiin iyo ilk yaaqiriska ilashaadadbaa iiga soo waramaang ama iyagaa ku dhex jireen ama kuwa ka agdhow ha ahaadeen

si fiican u dhegaysta dhegihiinanafura dhegaysta adalkaygu qbboqolkiiba ieanaaa run u qaata sababtoo dad biniaadanna waa ii soo gudbinayaan anguna taadiraanwadaauaars si fiican dhegihiina iigu fura nimankaas meeshay abaabul ka wadaan iyo meeshay u socdaan waa soo heli karaa anigu meeshay isku aruursanayaanna waa soo heli karaa anugu dadaana iga soo warrama dhaqdhaqaaqoodaoo dhan meeshu isugu yaal meeshay xoolaha ku qashaan maalin walbaa la iisoo sheegaa dadka xoola dhaqatadaana iisoo sheega meel walbana nadwoga ku yaalao taleefon dhegihiina furahamiinkaiasilaalshade difaac ficagala baabuurta kala dheeraysta ha isku dhawaanina hal meela ha hoganina intaasaan ka codsanaa waaan kaloon raaa inaan halkaan caawi aan hadal yar ka iraado waxaan arka nin saaxiibka xildhibaan jacfar oo dhahaaya dad niman odayaala galabta inta dhex yimid dhulkii haddii lainka booba dadka iska dhacsha oo hawiyo dhexdiisa u hubqaataan arkaygalabtay xildbaan jacfar nin mas-uula oo hal adag oo caqli badan oo dadka tolkaa aan iska horkerinaanku ogaa xildhibaan jacfarow dadka intaa kala dhicin laheyd meel babliga inaa tiraaa dadkahala iska dhacsho ceebay kugu taha xildhibaannimana saas ma ahan in ficiltan iyo qabiil hawiyo dhexdiisa la yira ha sdagaaleenna xildhibaannimadu maahan hawiyoo dhana xildhibaan u tah hadalkaas babliga ah ka tiri ka soo laabaan ku dhehlaa anigu kuu gefi maayo walaalkayaa tahay saaxiibkayaa tahay laakiin hadalkaa babliga ka tiri xildhibaan jacfarow ceebu kugu yahay ceeb in maanta hawiye ykisku jeedaan oo ayakii meelna u socon waayaan oo cadow inuu haysta ay rabaan oo in la saga baashaara ay rabaan oo ayakii isficlaayaan oo ayakii isku muuqdaan inaan ka shaqa tagna maahanhaiye oo meel kale u shaqa tagna maahane qole la isku keeni karo iyo qolo la isku wedi kara midnaba maaha waa qola iyadu isnacsan afayeenkii dhammaa oo hawiye xaad soo afka hawiyoo dhan kuma hadlo intuu idaacad soo fariisto asagaa broblemkan kiciyey oo wuxuu yidhi qolo gooniyaa la riixayaa waa afkii hawiyoo dhan dee nin kale hawiya uma hadla dee oo wuxuu yidhi qolo gooniyaa la riixayaa ma qurxoonayn wax hoos lagu dhammayn karo bablig in la keenana ma qurxoona haddii ay xaqiiq tahay oo dhul la kala boobayo ooba qola gooniyo dhul laga boobayo qolada boobaysaka joojiyadeada ladath oojiso ada dad shacabo dolada ku soo hoos dhunta yihiina ha joojiyeen dadka ayaan la boobin dowladnimada ayaan lagu dulmin anigu waa maqlaaya bangaariya dad laga kiciyey qola ka kicisana masii dabagelin afka dowladda ku hadlaa dowladdana madaba faagi karo l waxaacodsanadadka shacabk idulkaaga kcin itaaaacodsanaa dadka shacabka oo soddonka sano dowladla'aanta ahaa oo nin walboo meel isaga habsaday oo carruurtiisa dhibka ku korsanaayey oo shirkad iyo kambaniya u shaqa taga aan lahayn oo ganacsiydaruuf ku soo korsaday ciyaalkiisa yaan lagu ciyaarin adiga dowladnimadii laguu dhiibo kitaabka maray cunug yaroo baahan oodeeu adeer u tahay oo ehely magaca kula wadaag ha ka kicin meeshuu ku noolaa intaasaanuleshaatigadowladanaha ku dulmin intaasanka codsanaaragga dowlada ku jira haddaa wasiira tihiin haddaa xildhibaana tihiin mansab walba iyo magac walbo ku joogteen dowladda dhexdeeda waxaann ka codsanayaa dadka inayna ku dulmin shaatiga dowladda inayna ku dulmin madaxweynaha xilka idin dhiibtay oo idin yidri ka shaqeeya arintaana inayna dulmin dadkana ina ka horkeenin intaasan ka codsanayaa sharafay idin tahay magacay idin tahay madaxweynihii idin dhiibtay xilka oo idin aaminaha ilaaliseen nin walbaad ilaaliseen shacabkiaad ilaaliseen ilaahay baad ka cabsateen laakiin haddaad dad shacaba oo meel degen inta waraaq u geyso aad tirada waraaqdan xiligaasi xiligaas uga guura dhulkaan xiligaasio xiligaasa ku qoran dadka shacabka waa la dulmiyey kitaabkii loo maray waa laga baxay dowladnimadii logu dhaarta waa laga baxay ilaahayna lagama cabsanacabgaadsaahlasale lad sale hacabkna asae dhulka dowlada iskale addii la yia shacabkana dowlada iska leh shacabka ya iskaleh kii casuurta laga qaadaaya soo maaha kii magaalada lagu deganaa soo maaha kii asaga bilicdii magaalada soo mahan kii waddanka qurxinaaya soo maahan kii waddanka casuurtiisa lagu qaadaaya soo maaha shacabka ruuxiisa dowladaa iska leh yaa lagu dulmin dadka ilaahay subxaana watacaalaa yousa idin dulmin adinkana dadkaha dulminina intasaan ka codsanaya dadkaha dulminina shacabka ragga dowladda ku jira waa ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad yo mar afaraadan ka codsanayaa dadka dhulalkooda yaa lagu dulmin goofafka ay leeyihiin yaa lagu dulmin waraaqa beeryaa loosoo jaran nin walbaba yusan lacag ka dhex raadin dadka shacabkaa shacabku hadday kacaan dowladdii aa meesha ku hayseen oo dhan ma shaqayn karto meelna uma socon karto runtaan idiin sheegayna halla ilaaliyo shacabka yo dhulalka halla ilaaliyo waa xasan sheikh iyo dowladdiisa waxaan caaw fariintaas u diray waa fariin aad u wanaagsan waxaan idiin diray idima dhihin waxbaa dhacdeen waxbaa boobteen idima dhihin waxbaa musuqmaasuqaysi idima dhihin laakiin guuxa yeeraaya iyo shacabka soo dhawaaqaaya ragga dowladnimada xasan sheik isagoo ogeyn dulminayao hoos ka dulminaya dhulalka iyo ragga dhulalka hoos ka gadanaya iyo ragga waraaqaha u samaysanayo magaca madaxweynaha ku dheelinina intaasa anugu caaw dnsoo dirafariin haddaa yeeli weydiin soo maaha labaa igu og waadinsoo raadinayaa magiciinana hamin walba halkaan la soo fasanalbaagu ogadi soo raadinaya dadka shacabka ayaan la dulmin annakaa bartaan u joogna shacabka yaa dhululka ay degan yihiin oo adadka masaakiinta yaa dhululka lagu dulmin intaasaan codsanayna waa dan guud waa dan maarata qaran dadka shacabka aya kaa dowladdiiya dhulkaan haddaa shacab loo hayn yaa qaadanaya yaa gadanaya yaa laga gadaya shacabka ala tegriyaijagaadwgudhaariyono i biloobanagabalayntdii iyo waxaad igu ogeydeen iyo howlahaygiina bariyay soo socdaan caawo ma ogi meelay isku aruursanayaan caawo ma ogi meelay u socdaan caawo ma ogi aqbaarna kama hayo illaa maantana aqbaarlaygama siin anaana ka dhacsanaa oo taleefanada maana qaban soonkiia aad ii qabtay anay ruuxayga iska wareeray labadan maalmood wixii warbixina oo aan nimankaas ka dhexelo waa soo gudbinaya si fiicana oo boqolkiiba boqolaan usoo gudbinayaa ilaahay baan ka cabsanayaa beenna ma soo gudbinaayo waxaan soo gudbinayaa wixii wadanka maaragtay dhibaatadiisa wada ka jooga ka jooga ka joogan leh war waa kuwaas fartan ku fiiqaya qofnan ugu xishoon maayo qofnanu ku dayn maayo magaalada muqdishoa soo hartay qofkii magaalada muqdisho nin qawaariijoo ku dhumanaya isooeegmdryamaamqdiodowladdan ka shaqaalaysiinaya soo sheega ninnu qawaariijoo fakada oo xaafad ku dhex jira ama gruub xaafad ku dhex jira haddaad ii soo sheegtiin dowladdaani ka shaqaalaysiinayaa ilma adeerayaalow dowladdaan i ka shaqaalaysiinayaa waxaan leeyahay hebel iyo hebel iyo hebal ha la ii shaqaalaysiiyo dowladdaan u dirayaa ninkii barnaamijkiisa inta dowladdu ku guulaysato uo barnaamij saxa noqdo haddaan dowladda ka shaqaalaysiin waayo kaas nin raga kuma yaala gabaru ku yaalla war gabdhahaayaana u gafin kaas xil guntada kuma yaalleen nin iska hadlaayo ku yaalla haddaan dowladda ka shaqaalaysiin waayo bal caawo warkayga si fiican u dhagaysta dhagah ii furo haddaa inta nin qawaariija soo sheegtid barnaamijkaas lagu guulaysto oo inta la baara uu sax noqdo haddaan dowladda kaa shaqaalaysiin waayo ragnimada cadkumalih hadalkayga caawo u fiirso taleefonkayga waa bablik halkaas kala soo bax isoo wac gruub halkaas ku dhuumanaya kuu hayaa idheh waa u soo diraya raggi iyo kaan u soo dirayaa waa lagu dul fariisanayaa haddii ay sax noqdaan anga haasgaaga au ylatadhradgwabaraaakabxisoadaaaraydtaqalraydka lagu geeyo intaasaad iga taqaanaaniyo oraan wada shaqaysano magaalada muqdisho ana adigaa nadaam ka dhigan karna idabna u yeeli karna dadkan qawaariijta ku dhex jire inadrmacaa aan wada shaqaysano iisoo sheeg nimana anaagudbinaal l laaalada taleefonadooddaaywa ana hebel heb isoo sheegka gaar gurigaasku jiradulbanwabmat hore maahatii hore oo dadkamarki taleefonkooda inta laga qoro qawaariista soo siin jirta tanomaahaabaacasiabaaraada dlada bolstshnadatag nabad sugida u tag booliska meesha kugu dhowutag

haddaan dowladda kaa shaqaalaysiin wayo maradan ku jirakuma jiraan mar dambena hay dhegysan mar dambaba hay dhegysan waa khawariisti waa kaasa wuxuu leeya haddaad baktinaysaa waa lagu dilayaa u leeyay aniga meeshan way iga fiirsadaan nimanku aaday ii fiirsadaan intaasay habaaraayeen intaasay inkaarayeen intaasawsawa igu soo diraayeen ma waxbay iga qaadi karaan inkaaranugu anigu dowladda afkeedaan ku hadlaa xasan sheikh afkiisaan ku hadlaa cidna igama leexin karto waxabaan ka dhex arkay danteedaan ka dhex arkay haddaan nin iska leexleexanaayo iska ordaaya aan ahay sool iyo somalilandaan ku dhexdhici lahaa wabaadaasaan guri lahaa waa la wataa iyo waanalaga wataa iyo anigu nin cuqdadaysanaan ahay soddon sano ina lagu dilaayey qawaariijta boqolkiiba toddobaatan hawiyo loo sameeyey aan aaminsanahayin niman soomaaliya ay ku jiraan oo siyaasiyiina raggii sameeyeena aaminsanahay nin cugdadaysan oo dadkiisii la laayay isagoon dadkiisii aysan nabad u helinna meel kale mkama xiran karo anugu saas uma fududay ma aadi karo meeshaas dagaalkaasiyo sheekadaasiyo halkaasiyo kama qaybgali karo haddaan ugu talagalo meeshaas oo aan aadi lahaa waxaan aaminsanahay dad ka badan oo inta daawaaysa caawo ka badan ina daawan lahed kumanaan qof inay daawan leedaaamisanalakiin hal qof oo ila xanuunsanaaga qmbaahaa qof oo ila xanuunsanaya oo dhibkanl qabaga ann badaadahaba hadduushabaab yahay qawaariijta todoba bilood kumuusa baabasheen mahadsaaad waaninka sarciga usoo saarabaaariina baabado la baabiyarcigau soo saaray waa ninka muqdisho kaguryi ugu dhacay nin walboo shabaab lagu ogaa mahad salaad ilaaha u soo diray nabad sugida anugu aaminsana qabiilna ku taageeri maayo in adeernimana ku taageeri maayo soomaaliyo dhanna mahad salaad way ujeedaa reehabal iyo reehba yoreehbal xagga iska dhig waxqabadkiisana waa loo jeedaa saddex sharciyo baarlamaanka dhexmarsiiyey ooqof oo asaga keligiisa sharciga nisuu dhexmarsiiyey sharciga ladagaalanka argagixisadu dhexmarsiiyey sharciga xadidan ee maaliyadda qawaariijta looga xadiday maaliyaddii wu dhex marsiiyey saddexdiina xasan sheekh wuu saxiixa anugu qabyaalad iyo waxaasio xagga iga dhig mahad salaad anugu ammaan igama baahna soomaalia asagaa iska dhex ammaanay oo iska soo dhex saaray ninkii iska dhex ammaani waayey oo intaas nise haystay oo intaas nise dhex joogay oo waxba ka dhex qabsan waayey aa ammaantaasoo dhan garamarta nin kastoo soomaaliyeed oo wax qabsada oo duualnimada wax u qabta asagaa is ammaanay anugu maana ammaanindee

weligay xataa waxunama soo dhee baasha adkaysi bay u baahantaa siyaasadu waa la adkaystaadee h adkaysibay u baahanta haddaan anugu aan fahadyaasin keliya qabiil ku cayrsana aliyar wax ma ka sheegi lahadeewa eeg tabardarada hawiyana waxaan ku arka aawwaaad amman abgaanaad ammaanaysaa xil guntada waa ninka hawiye ugu jira ay ayaan wadwadayaan bariyaad qaniynaysaa naalwaaridka ku yaal meel kastay ku soo marnayaan kartixumadaiska daayaninka gob markuu yahay uu gobinimo ku dhashay uu gob yahay ninka wuxuu xisaabiya inta aad wax u gashay iyo intaaadu gaftu xisaabiyaemacaa iskama sooglo ha intaa wax kuu galay xisaabi halka maro kuugu qaldamaha xisaabine waa kuu gafi karaa waana sixi karaa wax walba haddaan kuu gafana anugu baniaadanaan hay ilaaha subxaana watacaala dadku abuurtoo baniaadamkaaku jiraa haddaan kuu gafay كفين أنا كوج في هكف عن قادر وح أنا وح تركي جور صوح صار هويو كرت حمد إس كداي دت إس ومية كدين أنا جوا إدي فيش دت مال أسرع دار ومية كدين أضيعشي إني أسوقين دري نحن كنا سوكين أو سوكين دفنية أو بابليك إنتي ما دار وح ده هيان يعني. بابليك أفكينا يوم كوه الله نكب سوكين سينيا يعني. مال بس عتين محروبي كرتين شباب إسكمد كمدر كرتين ilaahay wuxuu idiin soo diray ninkii idinka dulqaadi lahaa oo la dagaalaayay dhabarkaad ka qaniinaysiin asagayaad dhibaataynaysiin qabiilaad ku furaysiin qaaqaad ka dabaleedihiin laakiin waxaad ogaan doontiin maalintii nin kale inta yimaado uo meeshaa ku jirtid oo dhan iyo gurigaa degantao ka soo dhacbootaynayso dhan oo kaa cayrsadaad ogaanaysaa maalintii uu nin kale ku gumeeyaaad ogaanaysaa xasan sheikh maxamuud inuu nin tola kuu ahaa

g dhaskartaalagu dhexglina madaxaa lagugu dhufanaya maantana inta lagaa sufeeya waxaasa waaa macaaaaso ledagoofaa laga dhaaaaganta aqligaago dhan goof miya marka aqligaago dhan goof la gata miya oryaa isku xishooda dowladnimadana ka xishooda dadkoo soomaalida ka xishooda dadka soomaaliyeed oo wax inlala ka xishoodah wiyow oo idin fiirsanaaya caasimadii adinkaa jooga deegaankii adinkaa degan adinkaa ladi fiirsan telefishnadii dhammeed adinakudhex yaalaan waa ladin fiirsanayaa war sharaftaa naga qaadinn laa haraftanagama qaadin war isku xishooda goof aadka hadlaysi goof iyo gurxu aad ka adlaysin iyoadik inaisku soo jeesateen alkaas wax la maryo waana laydin gumaysanaya gabdhihiin waxaad uga soo cargteen awariji aad y aad ayaan idin jeclaay dadka igu xiran il guntada midhia ku xiran sharafi qaymaad agteeda ka leedihiin قواريش تقال كده وإيه بالوضي حس الشيخ محمود بالروح تجي عادن يبال مركو عادن يبال تجنا وحب الله في ستوجي تقال كي وقرارة قواريش تلو قاضو مت عريه قل لها بالله بيا لايف كنا ويدين سوء عليا عاو آه وحي كدم بيا أدي عادن يدي سلام يا سعابتي وحرنا وشرفتله وحلقون تدميدي وحرن, وحلق وحرن. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته